magaalada Ciir Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa imtixaan u fariistay dad kala duwan oo u tartamayay jagooyin ka bannaan hay'adaha dowliga ah ee Soomaaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cadnaan Kuuriya. Hay'adda shaqaalaha Soomaaliland iyadoo ka duuleysa shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag ayaa waxaa dhawaan ku dhawaaqday 10 kaalmo shaqo oo loo tartamayo kana banaan laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Xubnaha u tartamaya shaqadan ayaa waxaa imtixaankooda lagu qaaday xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ciir Gaabo, waxaana qaadista imtixaankani goob joog ahaa, isla markaasina faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Sharmaaki Axmed Maxamed Geelle Dacar. Waxaan ka soo baxay imtixaankan aynu maanta qaadayno isla saaka la sameeyay, imika la daabacay, isla imikana waad gali doontaan. Waxaan dedejin doonaa insha Allah in natiijadiisu hore u soo baxdo. Ma aynu imtixaan aynu sidanay oo aynu meel kale nimid ama imtixaan hore u sii diyaarsanaa. Saacaddu imika 12:00 ku dhawaad waxaynu xilliga imtixaanka u qaadanay. Waxa weeye saaka la bilaabay dejintiisa iyo samayntiisa imtixaan hore u sii samaysnaa marka hore maaha. Marka labaad, waraaqaha imtixaankaad gali doontaani magaca meesha aan ugu talagalay sare waa laga goyn doonaa. Macalinka imtixaanka saxaya wuxuu sixi doonaa serial number, number uu garan doonaa uu sixi doonaa haddii aan la yiraa bejka sare aad magaca ku qori doontaan waa laga goyn doonaa. Serial number baa loo yeeli doonaa. Macalin walba imtixaanka saxayana wuxuu sixi doonaa serial number keliya oo ma garan doono qofka uu saxaya haddii aan la yiraa. Si aynu cadaaladda ugu sii dhawaano anigoo ku kalsoon macalimiintan wadanno iyo waayeelka runtiina la socda, haddana mar kale waxaan sii adkaynaa in qalbigiinu cadaaladda usii dhawaado. Waxaynu sidaynaa kitaab aynu dhammaanta imtixaanka qaaday ku dhaarino in intiinaasiyaad cadaalad kusoo kala baxdaan. Iyadoo marka horeba ujeeddo loo kala saari jirin oon masaafo fog kasoo qaadnay imtixaanka si dadkoo Ciir Gaabo jooga halkoogan ugu guuleystaan, haddana waxaynu sii adkeyn doonaa in qalbigiina iyo qarankeenu mar walba usii dhawaada in cadaalada aynu ku kalsoonaan aynu sii dhawaano. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Sharmaaki Geelle Dacar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay fursadaha xilligani ka bannaan gobolkani Sanaag. Sidoo kale waxay idiin furan fursad labaad oo shaqaaleyn oo ah barnaamijkii shaqo qaran oo inteena xaggan isku dayday guuleysata mahay. Inta kale haddana muddo kadib waxaa bilaabmay imtixaamadii loo geliyay barnaamijka shaqo qaran. Maanta waxaynu qaadanaynaa 10 qof, 530 wiil iyo 510 kaablood oo ugu sarreeya oo 30%. Barnaamijka shaqo qaran ee imtixaankiisu ku xigana waxaa la qaadan doonaa 330 qof oo 99 hable yihiin, inta kale wiilal yihiin iyo kootadii loo gooyay dadka naafada. Waxaan oo Sanaaguna waxaan rajaynayaa muddo yar gudaheed 330-ka iyo 10-kan 380-ka wixii macalimiin iyo caafimaada in tiro badan oo inaga inaga mid ay shaqo insha Allahu tacala gobolka Sanaag ay ka hesho. Calaf wanaagsan iyo nasiib fiican baan idiin rajaynayaa 10-ka qof ee ugu sarreeya. Inta guuleysata waxaan kala geyn doonaa wasaaraddii soo kala codsaday iyadoo ku kala salaysan 3 imtixaan aynu kala galayno. Ilaa saaka waxaan dib u eegayna shahaadaha originalka si aynu uga saarnay ciddii qalad kusoo xareysatay. Sidoo kale maadooyinkan aad ugu tacalluqin waxaynu galayno iyo wixii kale u baahnayn inaynu dib u habayno. Dhammaantii waxaan idiin rajaynayaa guul. Imtixaanku waa 2 saacadood kadib baad insha Allahu tacala waraaqaha laydinka guri doonaa. Waxaa aad iyo aad u mamnuuc noqon doona mobile in lagu arko gacantaada. Qofka mobilka gacantiisa loogu yimaado sidiisu imtixaanka kaga baxaya sadaqadaadiyaalaa mobilkaagu. Gabagabadiina waxaa halkaasi si wada jir ah loogu dhaariyay macalimiintii qaadaysay imtixaamkan isla markaasina kala saaraysay u tartamayaasha 10-ka qof. Ugu dambeyn waxaynu dhammaantiin ku dhaaranaynaa inaynu imtixaanka aynu daacad ka noqonayno, isla markaana aynu Ilaahay hortiisa ka ballan qaadanayna inaynu cadaaladda kula saarayno. waxay igu wallaahi inaan imtixaanka cadaalad iyo cilmigooda ku kala saara ardayda tartamaysa, inaan hayb iyo wax kale weeg inaan u eega qalinkooga. Cadnaan Cabdirashid Cali, telefishinka caalamiga Soomaaliland TV, Ciir Gaabo.